inay hadii aad jeceshay buu kuuri aniga dirtay timahaaga waan u xirta dabadeedana waxa ku turi dood fara badan ka bacdi way laakiin adna waxa kugu xirayay labadaada kabood waan mar walba kala guracadna wax xirnaad jacaylku xanuun miya jacaylku xasuuq miya jacaylku xasarad miya xan iyo been qura miya لاقش من الصباح تنسي هو أهم جواب وديار أهل المهم بعد جينا في الدول لو قبضت أشيل قرحين ترى سوف هذا لاقش من الصباح كلوا ميدا أنا لو جوزي تاجنا سومالي دي إنه بدن كواحد شعال خلاه روي فهمان حدنا وحباء كير قلدنا وحباء مرقعد أيه دريم بس قلدنا أنا ولي أدو فهمي واحد مودا صومالي دي نمرك شعال هو كله أو ما يستشعل عدان انت بدن حدنا الشك يوم باير تيران تقرني واحد سبب عيا مركا ها مركا واحد عضي وقت وقت هذا كم ذا أي قسان وصوت هاجنا إننا نصاحبنا هاي iyee ina wada sheekaysta ay xiriirkoodu dheeraaday marka waxa ka sameeyay hadal oranaya ama qiso oranaysa xiriir dheeraada shaki baa ka dhasha shaki baa ka dhasha ramdil lix sano ay wada socdeen dabadeedna lixdii sano marba marka ka dambaysa xiriirkoodu isagoo sii dheeraanaya haddana waxaad moodaysaa inuu sii xumaanayo oo maalmihii hore halkii si wanaagsan loo sheekaysanayay maalmihii dambe waxaa dhacda in la murmo iyadoo lagu murmay wax weyn telefoonka adiga qaban weyday in igumaad soo celin imikadan lafteeda waxoogay baad ugu daawatay oo caynkaas soo fara badan in uu sii socday murankii faraha badnaa haddana cadho fara badan ayaa ku xigtay iyaduna sii socotay cadhadii faraha badnayd oo sii socotay waxay keentay in la kala shakiyo oo la isba aamin waayo dabadeedna aamin waagii ay si aamin waayeen ayaa waxyaabihii ka dhashay ee runtii aan la yaabaan mararka qaar ku dhexdhexaadinay aniga nin kaloo imika halkan aad uga salaamayo waxaa ka mid ahaa markii ay kala shakiyeen in la idhaahdo jacaylkaada jeceshay deeyi cadde caddayntiisa keen haddii aanad caddayntiisa keenin anaa xujo kugu ogaaya xujada markaan kugu oogo aad ka soo baxdaad fuliso waad jeceshay haddii kalena dee waxba kama jiraan waxaagu itin dhowr xujo oo aan ku dhexdhexaadino niroor waxaan macquul mahay naga daaya ayay isula yimaadeen ninkaa xujo ah wuxuu keenay candhuuftaydaan gacantayda ku tufayaa aduguna taada ku tuf candhuuftayda cun ana taadaan cuno وعدين حلقة سيد قاعد دابا تانا ميد تاسه ميد كلو يدونو آدو لابا حجو يقول آدو سوي دار سيدينو حلقة كتيريبان آدو غي آبر انتين لابا دا حجو كلا إنانا يهدي آدو تعيشي بكولي أنا قدر تايت في مهاك وانا دو حيرتا مير واليه كاندي وانا كورتا حي dabadeedna waxa ku turi dood fara badan ka bacdi way laakiin adna waxa kugu xirayay labadaada kabood waan mar walba kala guracadna wax xirnaad meel kastaad maraysid dabadeedna waan u dhexgalnay markii halkaas soo gaadhay waanu dhexdhexaadinay runtii
adigu ruuxan idin socon maayeen iniga daayibaan alxamdulillaah xiriirkii sidaa ahaa kulli way isjeclaayeen labada qof intaan ogahay adigu aakhirkii way isguursadeen oo waa reer bay samaysteen waxay xujooyin isku xidhaanba imika maalmihii ugu dambeeyey dee sawiradii ay soo dhigayeen runtii deeray cajiib ay kusoo dul qorayeen waxaan ka xasuustaa inantii soo qoraysa aanan rageed hantiyey marka way way runtii waxa weeyaan demeel wanaagsan ay isla mareen laakiin caqabaadka marka hore la maraayo way adkaayeen talana waxaan soo jeedin lahaa oniyo in la is-aamina waa muhiim waana qurux badan tahay kolley aaminaaddu dee waxay wax ku socdaan weeyaan marka maanso yar baa iyaduna qisadaas lafteeda ayaa ka sameeyey oo waxyaabihii marka aan arkay un ku saabsanayd oo aan kusoo waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah inta badan ee dhibka ah ee aan wanaagsanayn dhaqaniyan iyo diiniyan iyo dadnimo midnaba waxaa ka mid a waxaanu aragnaa mararka qaarkood beryahan dambe qof iyagu xarfa isku qoraya oo qofku makiinad iyo wax lamid intu soo qaado xarafku ka bilaabmaayey inuu ku qoro taasina wax wanaagsan maaha oo wax aada u xun waxaa ninba ahad iga qosliyey aanu saaxiib nahay inaanaan isbarana baa ii soo dirtay buu yidhi mid makiinad isku qalqalay dabadeetana waxaa igu tiri buu yidhi ashcala jacayl hor waa kaa jacaylka dhabti xuli saasaanu eego dee waa arrin adag ha jawaabna u baahan jawaab fiican buu markaa helay markiiba wuxuu ku yidhi ninka sidaa jirhkiisa u qalay haddii aad isu timaadaan adigana saasunba kuu su qaarinaya iskadaa qof aad jeceshihiin ama qof aad wanaag u hayside qof bila aadan aad garanaysid haddii aad aragtidiis oo makiinad halkaa isku qalaya gaali islaamkuu doono ha noqdo arrin iska daabaa dee odhanaysa qof dee wanaag idinka dhexeeyana hadalkiisa bada marka waxyaabahaasoo dhan toon la iska dhaafo in xaqiiqada loo tago ayaa qurux badan hay haamaansada waxaa la yidhaahdaa jacaylku xanuun miyaa markaa sidan ay odhanaysaa jacaylku xanuun miyaa jacaylku xasuuq miyaa jacaylku xasarad miyaa xan iyo been qura miyaa jacaylku xanuun miyaa xasarad joogta ah miyaa xumeer ruux kale miyaa go'aan ku xumee miyaa xidhiidhka u goomiyaa jacaylku xanuun miyaa haweenka xumee miyaa haddana xaal sii miyaa xalaan qaldanaa miyaa xabiibi cafi miyaa oo 12 habeenkii intuu telefoonka kala murmo ay subaxdiina odhanaya raalli how xalaan qaldanhaya jacaylku xanuun miyaa xidida googoyn miyaa xinjiro dhiiqubid miyaa xubnaha qaar goo miyaa kuu xidhay io xidhay miyaa oo intuu isu qalo iyaduna isu qasho ayaad odhanaysaa maxay ku qabato dee dhiigga ii xidhay buu ku odhanaya anna waan u xidhay haa markaa kuu xidhay ii xidhay miyaa jacaylku xanuun miyaa xanaaq goor kasta miyaa xisaab joogto ah miyaa xaqdhowrkii tuur miyaa xayaha iska dhaaf miyaa xumaan iyo ciil miyaa jacaylku xanuun miyaa xujooyin
كوغ ميا تيمها اسكحير ميا كبها كلا حول ميا سروال كنا حكي ميا حمان قد قد ميا انت هاسي كوغ تكل اسكو ده سؤالها واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عندكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها